gudoomiyaha xisbiga kulmiye axmed maxamuud shirwac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi kulmiye ayaa maanta 54 xafiis ka furay gudaha magaala madaxda gobolkani kabiiley kuwaasi oo xisbiga kulmiye ku yeelan doono magaaladani kabiiley gudoomiyaha xisbiga kulmiye axmed maxamuud shirwac oo halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xafiisada ay maanta xariga kaga jareen gudaha magaala madaxda gobolkani kabiiley ayaa waxa uu yidhi cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gabiil